war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay faragelin amniga mid siyaasadeed ay ku hayso Soomaaliya, taas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in aad iyo ugu xun tahay. Qoraalka dowladda Soomaaliya ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya faragelinteeda ay u adeegsanayso ciidamadeeda Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Xuduudaha labada dal waxaa mas'uul ka ah caasimadaha labada waddan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan maanta ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalbatay waaran caalami ah oo loogu soo gacangelinayo wasiirkii amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas uu dhowaan ka baxsaday xabsi uu kaga jiro gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deeq macalinkiina uu jeekay Zab TV Muqdisho. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Zab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Zab TV. Sidoo kalena booqo website-ka zabtv.com. Fadlan nagu xidhno. adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.